war hadda naga soo gaadhay waddanka Jabuuti ayaa sheegay in shirkii gudiyada farsamo dawladaha Soomaaliya iyo Somaliland lagu Bismillahir Rahmanir Rahiim Ilaahay baa maada iskale san hore u sheegayba Ilaahay ka sokow madaxdeeni ayaa maada iskale nagu dhiiri galiyay nagu jiheeyay inaan hawshan aan ka shaqeyno aan meel gaarsiino aan ka midho dhalino hawshana sidaad u ogtihiin waa wada hadal dib noogu bilaabay wuu sii jirayay haddana waa wada hadal dib noogu bilaabay walaalaheen ka socda Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalkaasi wuxuu ku salaysanaa horta kalsooni abuurista kalsoonidaasi waxay u baahneed inay madaxdu shir madaxeed ay isugu yimaadiin maalinta 14aad ee bishan aan ku jirno madaxdaasi waxay ahaayeen mudane Ismaaciil Umar Geelle madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya mudane Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha Somaliland iyo Prime Minister Abiy Ahmed Ali ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia dalal ayaa ka qayb galay oo kale iyo hay'ado dalalkaasi waxaan xusi karayaa Mareykanka ayaa danjira u joogay oo Donald Yamamoto la yiraahdo iyo danjiraha ururka Europe Ambassador Aidan O'Hara waxaa soo raaca Executive Secretary oo ururka IGAD ka socda Dr. Warkene Gebeyehu wixii ay khudbada soo jeediyeen waad maqasheen khudbadahaasi sidii runta waxay ahaayeen jihayn cad labada wafdiye wasiirada ka kooban wafdiga Soomaaliya waxa hogaaminaya wasiirka walaalkay Abdi Maxamed Sabriye wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya wasiirka Somaliland wafdiga Somaliland waxa hogaaminayay walaalkay Yaasiin Xaji Maxmuud Xeer wasiirka arrimaha dibadda Somaliland labada wafdi wasiirro kale way ka kooban yihiin wasiirka maaliyadda wasiirka ganacsiga xagan sidoo kale wasiirada maxaan ku dhahay arrimaha gudaha wasiiradana xagan kalena wasiirada ganacsiga wasiirro kalena oo petroolka dastuurka waxaad ogaatiin wafdi labada wafdi waa heer sare iyo level sare weeyaan waxa looga jeedayna wada hadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah ku midho laga dhalinayo ku isku soo dhaweynaya Somaliland iyo Soomaaliya kolka waxa noo qorshaysanaa 5 qodob shanta qodob ayaa ku jira maanta minuteskan aan kala seexanay qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeeni mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo de hadafku uu ka yahay wada hadal maahine wada hadal midho keenaya taas waxa Ingiriiska lagu yiraahdo code of conduct qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaabay ahayd confidence building gibe qodobka saddexaad dhowr arrimoodoo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen waxa kamida halka maalgelinta dhaqaale gargaarada maaragtay insaaniga sidee baan guddiyaal u soo saarnaayo wixii ay Soomaaliya ay lahayd Somaliland iyo Soomaaliya sidee baan u wada wadaagnaayo aan dadweynaheeni u gaarsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo dibadda
guddi baan u saarnay guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib jabuuti uu ku shiri doonaa guddi labaadoo samada air traffic maamulkeegii u fiirsan doona ka shaqayn doonana waan soo saarnay 15 cisho kadib ayuu jabuuti ku shiri doonaa guddi saddexaad oo ku lug leh ama ka shaqayn doona nabad sugidda ayaa isagana la qorsheeyey saddexdaa guddi 15 cisho kadib waxay ku kulmi doonaan jabuuti waxaan ku magac siinay technical committees subcommittees guddigan wasiirada aan ku jirno magaciisu waxa weeyaan joint ministerial committee 45 cisho kadib ayuu haddana jabuuti ku kulmi doonaa siduu u qiimeeyo qadariyo u qiyaaso wixii ay guddiyaashii technicalka ay soo qabteen waxay ku tusaysaa ina daacad iyo ina dhab laga yahay hadafka lagu socdo ina meel la gaarsiyo ama la gaadhoba kolka waxaad ogaatiin madaxdeennii hadday 4 cisho weli joogaan madaxweyne muuse biixi intuu jabuuti miday buu joogaayo shakhsiyan ayuu waxaan ula socdaa saacadba saacad ayuu la socdaa shaqadan socota oo isagoo wafdigiisa ku dhiiri gelinaya ina hore loo socdo kalsoonidii la abuuro oo shaqadii ay noqoto shaqo hadaf leh oo macno leh oo qaayo leh oo damidho leh sidaasoo kale prime minister xasan cali kheyre madaxweynihiisii uu la socday uu ka hadhay hoteelkan buu ku jira isaguna tallaabo ayuu ula socdaa shaqadan qabsoomaysa ee qabsoomata sidii runta shirkan jabuuti ku qabsoomay inuu ka duwan yahay shirarkii kale ayaan qabnaa waayo waxaad ogaatiin haddii aan anaku Soomaali nahay shisheeyuhu meesha boogta ku taallo bilow wuu arki karaya haddana dawadeedii uu ku raagaan u malayno uu garan waaye jabuuti waxay la tahay annakoo qadarinayna ixtiraamayna madax bannaanida Somaliland iyo Soomaaliya waxaan leenahay jabuuti waa walaalkaa weeyaan walaalihiin weeyaan iyakaa garanaya siday niigu garab galaan hadafkan aad ku socotiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kolkuu ogolaaday inuu haddana initiative-kan inuu hormood u noqdo oo hoggaan u noqdo shucuurkaabuu qabay dareenkaabuu qabay wuxuuna goostay inuuna ka hadhin arrintan inuu ku garab galo walaalihii madaxdii Somaliland iyo Soomaaliya siday hadafka ay ku socdaan ay u gaadhaan isagoo isgarab taagan anoo hadalka ku dheeraanayn waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahayna hadalka siiyo iyakuna ay cabiriyaan shucuurtoodii iyo waxay dareensan yihiin dabadeedna su'aaladii 2-3 su'aal ayaan niga qaadaynaa waan ka jawaabaynaa insha Allah aad baad u mahadsantihiin adoon safar iyo socdaal galin magaaliyo suuqna tagin markaad sarif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir sicirka ugu wacan saadiyo dahab Somaliland iyo dollar sakina gudahood idin sahlaya sariflaha Cabdinaasir ka sarifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan hadda dollar sarifaysa taabo xidig 377 xidig 3 eber 5 eber 5 xidig xadiga lacagta afar gees kadibna okayda si waxa ku soo baxaya lacagta Somaliland shilling ee aad sarifatay sidoo kale haddaad Somaliland shilling sarifanayso taabo xidig 277 xidig 3 eber 5 eber 5 xidig xadiga lacagta afar gees kadibna si okay haddaba ku xidhno sariflaha Cabdinaasir Ibrahim Warsame oo kala xiriir telefoonada shaashada kaga muuqda amaba kala ah Telesom eber 63 8 eber 7 ama Santal oo ah eber 6 eber 9 4 5 markasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir